الشباب ayaa warka soo saartay qarax ismiidaamin oo saaka la beegsay deegaanka biyo cad ee gobolka Shabeellada dhexe ee saldhig military ku leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda Alshabaab ayaa warka soo baxay ku sheegtay in taliska ciidamada dawladda ee biyo cad lagu qaaday weerar ismiidaamin ah oo lagu beegsaday saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Alshabaab ayaa shaacisay in weerarkaasi ku dhaawacay taliyaha guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halka sidoo kale ay sheegtay in lagu dilay 10 askar. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowa Yuusuf Raagi ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa lagu weeraray banaanka hore saldhig ay taliska xoogga dalka Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka biyo cad ee gobolka Shabeellada dhexe. Lama soo sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka ee halkaas ku sugnaa, hase yeeshee waxa dhaawacyo ka soo gaadhay ilaa 4 askari oo ka mid ah ilaaladii saldhiggaasi, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Maxamed Cali, telefishinka madax banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.